xuusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe ayaa si rasmi a u soo xidray shirka bangiyada dalka oo uu soo qabanqaabiyey ururka bangiyada soomaaliyeed kaasoo labadii maalin ee lasoo dhaafay muqdisho uga socday bangiyada dalka waxaana sidoo kale xiritaanka shirkan ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalk ee soomaaliya xogayaha guud ee golaha shacabka gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha iyo ururka isku xirka bangiyada soomaaliyeed shirkan oo laba maalin socday waxaa looga hadlay waxqabadka bangiyada soomaaliyeed kaalinta horumarka dalka ay kaga jiraan iyo horumarinta nidaamka bangiyada dalka sidoo kale maalmihii shirka uu socday waxaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeed lagu soo bandhigay hannaanka nidaamka bangiyada dalka iyo sidii loo horumarin lahaa shirkan oo gebagabadiisa lagu soo bandhigay cilmi baaris ka hadlaysa hannaanka bangiyada caalamka oo dhan gaar ahaan afrika iyo kaalintu uu dalkeena kaga jiro dhowr i tobankii sanee lasoo dhaafay waxaa maxamuud cabdi cali gabayre oo ah guddoomiyaha rugta ganacsigii walshadaha soomaaliyeed uu sheegay in shirkan muhiim uu u yahay kobac dhaqaalaha dalka waxaanu golaha shacabka ka codsaday in muhiimad gaara uu siiyo shuruucda maalgashiga dalka muhiimkuwa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalk ee soomaaliya mudane axmed macalin fiqi oo sheegay in bangiyada dalka oo isku tagay ay muujinayso bisay la gaaray iyo xaqiiqda ah in, in dalka uu horay u socdo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdu ay waddo qorsho guud ahaan dalka looga hirgelinayo kaarka dhalashada muwaadiniinta si bengiyada ay u helaan hanaan ay kula macaamili karaan muwaadinka ay adeegga bangiyadeed u qabanayaan kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe oo si rasmi a shirka u soo xidray ayaa sheegay in golaha shacabka uu taageeri doono samaynta shuruucda taageeraysa ganacsatada soomaaliyeed islamarkaana uu soo dhoweynayo aragtida ganacsatada soomaaliyeed kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha golaha shacabka ayaa ugu dambeyn sheegay in wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexeee dalka looga baahan yahay inay sameeyaan lacag waddanka uu leeyahay muhiimna ay tahay in bangiyada dalka ay duuladda arrintaasi ku gacansiiyaan dawladda waxaan ka rabnaa siiba wasaaradda maaliyadii bingiga waxaan ka rabnaa lacag soomaaliyeed in lasoo daabaco dalkan la keeno lacagtaas waa laydinka taalgelinaya laagtaas waxaa la rabaa dowlada keligeed maaha ganacsatada iyo bengiyada iyo maaragtay inaad tale ku darsatiin keliya ma aha siyra la iska badyay keliya ma aha lacagta maaragtay nlasamayny waxaa la rabaa lacag caalamka la jaan qaadi karto bl dla markii la sarfo jeebka la gashan kardin gaar lagu aadma sanama a marka arintaas dawlada koo hrmuudka ah wasaarada maaliadi bangiga uqaabilsan ganacsatada lacaanteedana ma dhaaai karto hadii ganacsatada gacan ku siinin inay dowlada lacag somaint keen dalka ku socto hadii ganacsatadagaankusiiii shirkadaha waaweyn lama dhaaajin karo marka alaalyaa runtii aad i aad ayna kaga mahadinayaa tallaabada haddaad qaadeen yada diilo cusubaa noo bilaabatay is-faham iyo dadnama oo macabda caalamka nagu ictiraafi karo ayanobilawdeen dowladeen meel iicanba maraysaa anaguna shuruudaha dalka looga baahan yahay meel fiicanbanala marasaaanad arinta in lagu guuleysto dalka sedjanwaaugaaaniaayaa midinku dheeraynaayo waxaan aniga hortiin idinku balanqaaday oo waliba aad rabtiin inaad hoosta ka hariigtaan wadaddiaanaadaadaanaa keenay aldan oo anaga naga dhashay oo caqabada nooga dhigay waxaa loo bahan yahay ganacsatid wliba waa nooga firurcoon tahay dadka dhaqaldame u duurarka ku jiran intaan isdiri lahayn waxaa ka fiican inaan isu sheegno isfahm ka fiican intay lawaalin kaan halwaaniyo si ayaga nabadaas iyo horumarkaas qiyb u noqdaan dhalinyareeda duurka ku jirto hal ku dhigga shirka oo ahaa wax kabeddelka muuqaalka maaliyadeed ee soomaaliyeed ayaa ugu dambaynka qaybgaliyaashu waxaay isku afgarteen oo ay ku heshiiyeen bogaadinta horumarka dinacafinta ee uu dalku gaaray iyagoo soo jeediyey in dowladda iyo ganacsatada ay wada shaqeyn buuxda yeeshaan shirku waxaa lagu booriyey hay-adaha tacliinta sare iyo macaadyada dalka inay sameeyaan cilmi baarisyo wax soo saarka dalka ku qotoma sidoo kale waxaa shirka lagu soo dhoweeyey dadaalka dowladda soomaaliyeed ee ku biirista bulshada bariga afrika ugu dambayna shirka waxaa uu soo dhoweeyey dib uu habeynta maaliyadeedda ay dowladdu hirgelisay ibraahim gudle isxaaq raadiyayo telefishinka qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho